beesha ciise oo loo ballan qaaday hubkii ugu cuslaa kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Jigjigana waxaa ballanqaadyo xoogan loogu sameeyay ogaaska beesha ciise iyadoo maamulka Guban State ay daadejinayaan dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Djibouti sidoo kale Abiy Ahmed oo lagala hadlay arinta Ethiopia maxaa ka jira in mowqifkiisa aqoonsiga Israel ee Somaliland uu cadeyn doono Kenya oo iyadana sirdoonkeedu ka biloway kulamo kala duwan gudaha magaalada Jigjiga beesha ciise oo iyadana taageeradii ugu badnaa ka helaysa dhinaca dawladaha Kenya iyo Ethiopia ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal soo dhawaada haddii ay tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato waxaan ka codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan sidoo kalena meel dheer la gaarsiisaan qaybta hoose ee faladan aragtideena nagula wadaagtaan mar kale soo dhawaada saaxiibayaal aynu ku bilowno sidaad ka warqabtaan dagaalo qaraar ayaa dhaxmaray beelaha wadadega deegaanada hoostaga gobolka Awdal ee dhinaca Somaliland warar aan helino ayaa sheegaya dagaaladii dhacay inay ka dhasheen qasaarihii ugu xooganaa ee beesha ciise iyo sidoo kale gadabuursi soo kala gaaray iyadoona dagaalkaas dhinaca beesha gadabuursi la tilmaamay inay garab ka helaysay dhinaca ciidamada qaranka ee Somaliland waxaase la wariyay in dagaaladii dhacay ay sababeen in beesha ciise meelo badan oo ay joogeen ay ka soo gurmadaan hub culus la soo siiyo sidoo kalena maleeshiyaad tirabeel ah ay ku soo daabulaan xuduudda deegaanada ay wadaagaan ee beelaha gadabuursi iyo sidoo kale ciisana xiisad adag xilligan ay ka taagan tahay oo waliba ka dhalatay dagaallo iyo sidoo kale colaado horay u dhaxmaray dhinacyadan kadib markii maamulka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dhismaha waxa loogu yeeray Guban State ay tahay mid lagama maarmaan ah iyo aqoonsigii Israel oo Somaliland ku keenay kala qaybsanaan iyo sidoo kale beeluhu inay hubka isku qaataan sidaad ka warqabtaan dagaaladaas waxa ay sababeen in xadka Djibouti iyo Somaliland u dhaxeeya ay Somaliland ku dhawaaqdo inay xirtay si ay sheegtay inay kaga hortagto maleeshiyaad hubaysan oo Djibouti ay ka soo gudbinayso dhinacayadaasi waxaase la tilmaamay in arrimahaasi oo edel ay hadda soo gabagaboobeen Djibouti ayaa qaadatay go'aan adag Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si rasmi ah u sheegay mar uu ka hadlayay fagaare ku yaala gudaha magaaladaasi Djibouti in dhibaatooyinka ka jira gobolka Awdal dadka lagu dhibaateynayo ay tahay in garab la siiyo Somaliland ayuu ku tilmaamay in ay doonayso inay kala geyso dadka shacabka ah gaar ahaan hoggaanka dhawaan markaas xilkaasi qabtay ee waliba aqoonsiga u raadinaya maamulkaas hoostaga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ogaaska beesha ciise waxaa si rasmi ah maanta loogu casuumay kulankii ka dhacay magaalada Jigjiga ee dawlad deegaanka Soomaalida halkaas oo uu kaga qayb galay xariiq jarka mashaariicyo horumarineed oo kala duwan laakiin waxaa ku hoos qarsanaa in ogaasku uu si gaar ah ula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ballanqaad markaas la tilmaamayo in uu u sameeyay ee ah in hub iyo sidoo kale gaadiid dagaalba lagu taageerayo sidoo kale haddii uu u baahdo ciidan in lagu garab istaagayo laakiin dhibaatada ka jirta gobolka Awdal aysan iyagu ku dhicin oo ay iyagu dad gaarsiiyaan kulamada ayaa sidoo kale ujeedada ugu weyn ee laga lahaa la tilmaamay inay tahay inay isku arkaan ogaas Mustafa oo ah ogaaska beesha ciise iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maadaama beelahan inta badan ay ku badan yihiin dhinaca wadanka Djibouti gaar ahaan xuduudda gobolka Awdal iyo sidoo kale wadankaas sidoo kale waxa la wariyay in ogaas Mustafa Maxamed Ibrahim uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii dhacayna si toos ah loogu sheegay looguna wargeliyay madaxweyne Xasan in maamulka Guban State la yiraahdo la daadajiyo haddii dawladda federaalka Soomaaliya looga baahdo garab istaaga dhinaca ciidamo iyo sidoo kale hubba ahna ay markaas diyaar la noqoto si maamulkan Somaliland ee hadda doonaya in khatar uu geliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed looga hortago meeshana looga saaro waxa Somaliland loogu yeerayo sidoo kale waxa la tilmaamay inuusan ogaasku inta ku sii ekaan madaxdii kala duwaneed qaarkood ayuu la kulmay sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed xubno la tilmaamay inay xafiiskiisu ka shaqeeyaan oo la kulmay oo waliba codsi ah in Abiy Ahmed uu la kulmaaha uu markaas u dirsaday laakiin markii dambe waxa la tilmaamay in daqiiqadii ama saacadihii kulamadu ay soo gabagaboobeen sidaasna ay waa madaxdu ku kala mashquuleen sidoo kale waxa jiray xogeyaha ama iraade taliyaha nabad sugidda ee wadanka Kenya oo isagana ku sugnaa gudaha magaalada Jigjiga Nuuruddin waxa la tilmaamay in uu garab istaag xoogan u muujiyay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay sidoo kalena cid kasta oo ka shaqeynaysa ay garab siinayaan ogaaska waxa sidoo kale la wariyay in uu isagana si dhow ula hadlay taliyaha sirdoonka Kenya isagoo oo waliba weydiistay garab istaag iyo sidoo kale in lagu caawiyo wax kasta oo ay beesha ciise ka rabto inay ka hesho dhinaca madaxdii maanta ku kulantay magaalada Jigjiga ee wadanka ama dawlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia waxaase wararku ay sheegayaan in ballanqaadyada ugu waaweyn ay markaas ka heshay beesha ciise si gaar ah
ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim madaxweynaha dowlad goboleed waa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la tilmaamay in kulan gaar ah uu ku dhaxmaray magaalada Jigjiga ee wadankaasi waxaase la tilmaamay in arrimaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadleen ay tahay in Mustafa Cagjar hadii dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay jiraan ciidamo ka soo baxaya oo beesha ciise u dhashay laga yaabay inay hub halkaasi soo marsiistaan sidoo kalena ay gaadiid dagaal halkaasi soo marsiistaan oo aysan dowlad deegaanku Soomaalidu markaasi qayb ka qaadan in laga hortago ama la istaajiyo xubnahaasi deegaankooda ay sheegeen inay difaacanayaan xiisadda ayaa sii kululaatay marba marka ka sii dambeysana waxa ay soo taraya warar aan u wanaagsanayn dhinaca deegaanada gobolka Awdal dagaallo hor leh ayaa laga cabsi qabay in halkaasi ka qarxaan kuwaas oo u dhaxeeya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise dhinaca kale Gadabuursi waxa la tilmaamay saacadii la soo dhaafay in iyagana kulamo gaar ah uu uga socday dhinaca wadankaasi ama dhinaca maamulka Somaliland si gaar ah magaalada Hargeysa waxa la tilmaamay in ku kulmeen ugaaska beesha Gadabuursi iyo sidoo kale madaxda Somaliland gaar ahaan ugaas Cabdirashiid Doodi oo la tilmaamay inuu markaasi isagana si gaar ah ula kulmay saraakiisha Somaliland u qaabilsan dhinaca gobolka Awdal isaga oo waliba kala xaajoonaya hadii ay dhacdo in beesha Ciise ay hubkan ku taageerto dowladda Djibouti iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca Somaliland ay ka helaan taageero dhab ah oo kaga yimaada Hargeysa laakiin ilaa hadda kulamadaas natiijo rasmi ah oo ka soo baxay lama sheegin sidoo kalena waxay ahaayeen kulamo ay albaabada u wada xirnaayeen ay wada qaateen dhinacyadan maadaama dagaalka laga cabsi qabo in halkaas ka qarxo laga yaabo in dhinacyadan khasaarihii ugu xooganaa isgaarsiiyaan horay dagaallo ayaa u dhacay kuwaas oo dadkii ehelka ahaa ee waliba ood wadaaga ahaa kala geeyay meelaha qaarkood ayaa hadda dhufaysyo la isku jira maleeshiyaad tirabeel ah oo hubkoodii wata ayaa laga kala keenaya meelaha qaar dhinaca gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal oo ah laba gobol oo daris ah sidoo kale la tilmaamay in Somaliland ay doonayso in guud ahaan gacan ku haynta gobolkaas ama goboladaasi ay si rasmi ah u maamusho dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas ayaa si rasmi ah u sheegay maamulka Gobolka State inuu noqon doono maamul gooni isu taag ah oo waliba ka go'aya dhinaca Somaliland taas oo walaac xoogan ku abuurtay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland sidoo kalena tilmaamay in arinta ka socota gobolka Awdal ay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda koonfureed ee Soomaaliya ay ku kala geenayaan dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee ku sugan gudaha gobolka Awdal ee dhinaca Somaliland ilaa hadda saaxiibayaal waxa sii kordhaya kulamada gaargaarka ah ee Somaliland ay la qaadanayso hoggaanka dhaqanka ee beesha Gadabuursi iyadoo sidoo kale xildhibaanadii ku metelay halkaas joogayna la tilmaamay inay ka caroodeen arinta Ciro ee ah in wali talaabo ay u qaadeen dhinaca gobolka Awdal marka ka sii dambeysana dagaalada halkaas ka dhacay dhibaato lagu gaarsiinayo beesha Ciise isla sidaas oo kale abaabulkii ugu xooganaa ayay wadaa oo deegaanada qaarkood oo gobolka hoostaga la tilmaamay in lagu arkayo ciidamo badan iyo hubkii ugu tirada badnaa sidoo kale ballanqaadyadan lama oga inay si rasmi ah uga dhaqan geli karaan dhinaca gobolka Awdal xuduudda Somaliland iyo Djibouti oo kol hore la tilmaamay in la xiray lama oga in la adkeen doono iyo sidoo kale in Djibouti ay suuragal u noqon karto inay halkaas hubka soo gudbiso iyo sidoo kale maleeshiya tirabela sidoo kale waxa jireen Ethiopia lagala hadlay arinta la xiriirta xiisadda Somaliland iyo sidoo kale Djibouti inaysan lug ku yeelan oo ay banaanka ka ahaato iyadoo hadda lagu cadaadinayo inay mowqifkeeda rasmiga cadeeso ee Somaliland waliba ay ka qaadanayso xaalad quus ah ayaa ka tagan gobolkaas saaxiibayaal hubka iyo ballanqaadyada kala duwan ee Jigjiga loogu sameeyay ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim barnaamijyada wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbinaa iyo sida ay u dhaqan galaan hadii aad markii ugu dambeysay ama markii ugu horeysay aad nagu soo biirta ama aad nala kulanto ay tahay waxaan ka codsanaynaa nagu soo biirto sidoo kale saaxiibada la sii wadaagto qaybta hoose ee falada aragtiina ugu wadaagtan saaxiibayaal mahadsanidin